الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أحبتي في الله، نبينا صلوات ربي وسلامه عليه أي وحليه ارحموا ترحموا نحرست هل يدين نحرست واغفروا يغفر لكم رافع سامحة هل يدين دافع ويل لأقماع القول قلضا سهلاك بيلي ويل للمصرين قلضا سنهلاك عذاب بيلي أفر الرموت بنبي صلى الله عليه وسلم حديث كأنه أشيغي ولبن اللوبة هي هي إن للي ما دولو قد دالو لبن اللوبة هي هي إن لسك إلالي ولسك جرو ونبي صلى الله عليه وسلم ارحموا ترحموا نحريستا والذين نحريسنا الله تبارك وتعالى سيد النبي جينا كسون كما في الصحيحين نحريستا وحكر لغي بقول قيبوت قيب كم إذا أيو للك أسود الشيء قيبتي إذا أهيد بخلقه السجون نحريسنا إلى بها إمتى نفكا لدقا أمركا أنوغا يلمهيس ولوكتا كر أغا قادو سيئو سندب أغار سينين نحريستا إلهي خلائق دا أقيبي قيبتي وصود دا چيبا خلقه إسوغو دا نحريسان نحريستا سي قيبتي دا أغو مهم سنوحا إسكال الروح مؤمن كإلهي آخر الرميسان وأخلاقي مبادن وأخلاق ذن بوازين تآخر كوا أقول له سبضن بكم تهي اللجوبت بعده سيد النبي قال نو تلمام سلوات ربي وسلامه عليه الله حقن حريستا أنت النحريستا أنت أن حريسن إن إلهي أم النحريست أن حريستا خلق قرول كشوعة إذن لا نال سي إلهي إذن كنا إذن كنا حريست ساستردد بالنبي قال نو سلوات ربي وسلامه عليه نحريس بوها سو دريستي سو نحريس بيه إنو نحجوغو خلقه يأمد نحجوغنا نحريس بيه حدو كتغين نحريس بو أغتغي نبي صلوات ربي وسلام عليه ربي قيبا كسفيي إنو أها من نحريس بدن أو خلقه أن نحريس بدن غارهان نددك مؤمنين تا أن نحريس بدن الله با تبارك وتعالى شهادة دا يتسكي دا سيي وانا كتل ما نبي صلى الله عليه وسلم وحكم ذا دروسها قيمها بدن وهلكا كبحي النبي صلى الله عليه وسلم ان تلمامي اني هويني زانيدا او شركه كغنعستا او دمر كفواحشتا سمايا اني عذاب كغبد بادي شننا كوكاشي اي سكرادو او من او ورابي سي انتاسا الهي او قدام بدافي وان حريستي ايدنا الهي باون حريستي تبارك وتعالى نبينا صلوات ربي وسلام عليه مال المعلمها كم إذا وحو أرك الشمبير وريجيس المه هذه بلقى قاتي بول كهذه بنت الله قال المه هذه لقى قاتي وأرك جحسنته وريجيسا نبي جوحو صلوات ربي وسلام عليه أرك جحقليه وريا الشمبير تن أرك جحقليه صدنا وقالي صلوات ربي وسلام عليه بها إمتى يحولها دروس بدن بكبحيه حتى هداد قالنا إنسان مركات قالنا إنسان إحسان إيه نحريص السمية أبو نبي يقول صلوات ربي وسلام عليه إن الله كتب الإحسان في كل شيء فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح شيء والب إله إحسان إيه نحريص بوجلي حتى كالذين بني إنا قالتان سن نحريص لكوكش أن حريستا من ديدا أتكو جورع إنسان أفهية درب النفط أجر راحية هكوس العننا ساسا النبي جنو صلوات ربي وسلام على الدين نحريس هدوي ضدك أي قشنا وضد نحريس لجو يقانوها سيدا سين إلهي النحريس دي سكوه لانو تشندي سكو قارن يدم بداف كيسا ارحموا ترحموا نحريس ده الله يدين نحريس ده خلقك كوضا تورت الدرن كوضا قبان كوضا الرفاسن كوضا اللي تقول نحريس هذا دي لاي نحريس دي صرت قضب كاللواد النبي جنو إنا فرس صلى الله عليه وسلم حديث كوحوي دافا والايدين دافية سامحة والايدين سامحية عفية والايدين عفين عدي حمانكو قصة ميسي عدك أقردرن عدك الظلم دي
cidda dhib kuu geysatay saamax, ka jeedso, qalbiga ka saar, iska cafi, ilaahay adigana waa ku cafinaya. Haddaad argoosato soo ma ah, hadda markaasi tii ilaahay ballan qaaday tabaaraka wa tacaala ma haysatid, markay ugu yar tahay intii lagu geystay haddaadan dhaafinna jazaa'u sayi'atin sayi'a waay, haddaad dhaaftana daalim baad tahay. Maxaa ka fiican inaad waxaaga ilaahay korkiisa ku yeelato oo aad addoommada iska saamaxdood iska cafido, ilaahayna sidaa kugu saamax. Lianna aljazaa'a min jinsi alcamal, jazaa'an wifaaqaa, kolba camalkeenniyo abaalkaa isleh. camalka xunna abaalkiisu waa xumaan, camalka wanaagsanna wanaag abaalkiisu waa wanaag. saas daraaddeed haddaad ilaahay dembi dhaaf ka rabto, addoommada u dembi dhaafo iska saamax, waxay kaa galaan iska saamax. midka daynta ku leedahay ka fududee, midka dhiban dhibaatada ka fududee, midka ku xadgudbay xadgudubkiisa iska saamax. ixsaan haddaad u samaysana kaba sii fiican, saasaa ilaahay adigana kugu saamaxaya. qisadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh gurigiisii reerkiisa lagu been abuurtay munaafiqiintu ka shaqeeyeen ee gilgishay guriga nabiga sal alay wasalam ayaa waxaa ku kadsoomay saxaabada qaar ka mid ah. munaafiqiin baa dabka shiday, laakiin dad mu'miniinaa ku gubtay oo dacaayaddii qayb ka noqday. waxaa ka mid ahaa dadkii arrintaasi ku saamoobay nin ay qaraabo ahaayeen abubakar sidiiq oo caaisho dhalay, xaaskii nabiga sal alay wasalam ee lagu been abuurtay aabaheed abubakar. nin ay qaraabo ahaayeen oy xigto ahaayeen oo misdax la dhihi jiray ayaa ka mid ahaa dadkii dabka munaafiqiinta ku gubtay oo arrintaasi si uu uga qayb qaatay. allah tabaaraka wa tacaala muddo markay xaaladdu cuslayd oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xaalad adag uu maray oo mu'miniintii dhib badani soo gaadhay oo gurigii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qasbadani galay, kadib ayaa imtixaanka kadib allah wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala dhowr iyo toban aayadood oo ilaahay uu ku baryeelayo umulmuminiina caaisha radiallahu tacaala canhumaa, ilaahay ku caddaynayo inay dhowr soon tahay, waxa lagu sheegayna inuu been abuur yahay, kuwii arrintaa bilaabay iyo kuwii ka qayb qaatayna iyo mu'miniinta guud ahaanna ilaahay aadaab fara badan ugu soo dejiyey. markay aayaadkaasi soo tageen ayaa oo warku caddaaday oo munaafiqiintii wixii arrinta ka qayb qaatay ay kala dhuumasho galeen, ayaa abubakar wuxuu ku dhaartay wiilka ay qaraabada yihiin ee gurigiisa ku noolaa ee uu biili jiro masruufi jiray, haddana gabadhiisii ku xadgudbay oo been abuuradka ka qayb qaatay, inuusan dib dambe u biilaynin, dib dambena wax u siinaynin, waxoogaagii uu siin jirayna inuu ka goosanayo ku dhaartay. maxay wax laga filan kara maah, marka koowaad waa xigto, waa qaraabo, marka labaadna gacan buu ku leeyahay, marka saddexaadna waxa dhibku ku socda waa gurigii nebigii xaaskiis, ma ahayn hawshan oo kaleeto. allah tabaaraka wa tacaala markay arrintu sidaa u dhacday, abubakarna saa u dhaartay, ayaa ilaahay wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala aayaadkan: walaa ya'tali ulul fadli minkum wassaca, yayna dhaaranin kuwa ilaahay dheeraadka siiyey, xoolaha haysta, hantida haysta, wusciga ilaahay siiyey inay wax siiyaan, iyana ka dhaaranin qaraabadooda, muhaajiriinta ilaahay dartii usoo hijrooday, masaakiinta baahan, kuwa inay wax siiyaan yaysan ka dhaaranin oo joojinni wax siinta. markaasaa rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waliyacfu, ha cafiyeen, waliyasfaxuu, ha isaga jeedsadeen, dhibku waa dhacay, waana geysteen, laakiin ha ka aargoosanina, waxoogaaga siin jirtana ixsaankii ha goynina. markaasaa rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, war soo ma jeclidin in ilaahay idin dhaafo, war soo ma jeclidin, idinkuba ilaahay baad ku dambaabtaan, intaasoo khalad baad ka gashaan habeen iyo maalinba, soo ma jeclidin oo ma rabtaan in ilaahay idiin dembi dhaafo. aayaadka markay soo degeen abubakar bay ku socdeene, waa caam, laakiin isagaa qisadu ku timide. abubakar radiallahu tacaala canhu ardaa wuxuu ahaa nin soo noqosho badan, markii la waaniyo wax loo sheego waa ooyi jiray, waana soo laaban jiray, ma madax adkayn, radiallahu tacaala canhu ardaa. markaasaa wuxuu yidhi: iska badaa inaanaan jeclayn in loo dembi dhaafe, rabbigayow, ilaahay baan ku dhaartay, rabbiyow, waan jecellahay in naloo dhaafo. markaasuu wixii biil ah u soo celiyey misdax, weliba wuxuu ku dhaartay dib dambe intuu nool yahay inuusan uga goyn doonin. maxaa yeelay
ilaahay inuu kuu dembi dhaafo wax loo dhigo miyaa jira? wax loo dhigo male, waa wax la wada raadinayo, waa jecellahay. haddaad jeceshahay adiguna dhaaf, saamax, adigana ha lagu saamaxay. yufaru yufar lakum. kadib baa nabigeenu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, waylu liaqmaaci alqawl, dad buu meeshan ku sheegay sifaad leh oo halaag iyo cadaab iyo balaaya ku dhacday yay yihiin. waa dadka aan diinta fahmin, aan baranin, aan danaynin, ama hadday fahmaan aan ku dhaqmin, kuwaasi halaag iyo cadaab iyo hoog bay leeyihiin buu dhaali toba yuu nabigu yihi sallallahu alayhi wasallam. sababtu maxay tahay? Allah wuxuu u soo dejiyey qur-aanka, nebiguna dhaxalka axaadiista inooga tegay in aynu fahanno kadibna ku dhaqanno oo nolosheenna ay ka muuqato. allah tabaaraka watacaala wuxuu yihi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaabkan waa soo dejinay, waa kitaab khayrkiisiiyo barakadiisu badan tahay. qalbiguu galo waa barakaysan yahay, guriguu galo waa barakaysan yahay, noloshuu galo waa barakaysan tahay, dowladdii uu galo waa barakaysan tahay. waa kitaab khayrkiisiiyo barakadiisa la badiyey. maxaa loo soo dejiyey? in la fahmo, liyadabbaruu aayaatihi, aayadaha macnahooda inay u fiirsadaan oo fahmaan oo dhuucaan, kadibna waliyatadakara ulul albaabi, inay ku dhaqmaan. yahuud baa ilaahay lacnaday leanna dhaqankii diintay ka tageen. nasaaraa ilaahay baadi ku xukumay leanna barashadii diintay ka tageen, jahli bay ku caabudeen. sidaas daraaddeed baa badbaadadu waxay ku jirtaa kitaabkan adaa laguu soo dejiyey fahan, adaa laguu soo dejiyey fahan oo garo, markaad garata kadibna ku dhaqan. haddaad yeeli weydo soomaaha, labadaa qodob kolba kii aad dayacdo, naar iyo cadaab baa ku sugay. gaaladu markay cadaabka galeen, ilaahay wuxuu nooga warramay, warkoodii buu inoo soo guriyey, inoo soo tabiyey. allah wuxuu yihi tabaaraka watacaala, waxay dhahayaan markay naartii galeen kadib, waqaaluu law kunnaa nasmac, intaan adduunka joognay haddaannu maqli lahayn oo yeeli lahayn waxa naloo sheegay, aw nacqilu, ama aan fahmi lahayn, maa kunnaa fii asxaabi saciir, naarta saciira dadka galay maana ka mid noqonee. fahamka iyo camalka iyo dhaqanka labadaasaa lagu badbaadaa. waana dariiqa toosanayn ilaahay hadh iyo habeenba weydiisanayno, ihdina siraata almustaqiim, macaalimtiisu waa cilmi naafic iyo camal saalixa, inaad barato waxbarashiyo cilmi ku socoto iyo garasho ilaahay ku caabudo, cibaado iyo waxyi lagu farayna aad la timaado, dariiqa toosanee badbaadadu kaa isaga wa. sidaas daraaddeed, waylu liaqmaaci alqawl, dadka diinta barashadeeda dayaca ama dhaqankeeda dayacay, kuwaasi halaag iyo cadaab bay leeyihiin. iska jir marka, iska ilaali. qodobka u dambeeya nebigu xadiis ku sheegay sallallahu alayhi wasallam, wuxuu nebigu sallallahu alayhi wasallam, waylu lilmusiriin, halaag iyo cadaab iyo hoog waxaa iska leh kuwa daa'ima, waa kuwa dunuubta daa'ima iyo xumaanta ayagoo og inay xumaan tahay. kulligeen dembiilayaal baynu nahay, ruuxaan dambaabin idiguma jiro. sheekh, caamay, culimo, nin madaxa, nin minjaa, rag, dumar, kulligeen dembiilayaal baan nahay, laa shaka fi dalik. laakiin maxaa la isku dhaamaa? wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, mu'minka waxaa lagu yaqaanaa khaladka hadduuba og yahay inuu khalad yahay inuu ka soo noqdo. ilaahay baa sidaa ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, waladiina idaa facaluu faaxishatan, dunuubta foosha xun hadday sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftoodaba ay dulmiyaan oo khaladaad ku kacaan, ilaahay bay xusuustaan. dakaru llah, allah bay xusuustaan, aakharay xusuustaan, cadaab bay xusuustaan, cuquubada ka dhalan kartay xusuustaan, kadibna way soo laabtaan oo ilaahay bay u soo noqdaan. xumaantay ku jireenna ma sii wadaan oo ma sii daa'imaan ayagoo og inay xumaan tahay. nacam, haddaadan ogeyn in xumaantood ismoodsiinayso way dhici kartaa, laakiin adoo og inaad dembi ku jirto, inaad ku sii socot ood ku madax adeegto, ma aha sifaadka mu'miniinta ee soo laabo ilaahay u soo noqo tabaaraka wa tacaala, oo dembigaaga ka noqo oo ilaahay uga laabo tabaaraka wa tacaala. sidaas daraaddeed baa nabigeenu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, dadka siday dunuubta ugu jiraan daa'imaya, tabcan haddaad ku dhimato halaag, shaki ma leh, khaatumo xumo, aakhara naar, ilaahay cadhadiisa waa khatar. sidaas daraaddeed haddaad dembi gasho waabaad geliye, is-xusuusoo soo laabo. labada arrimood oo hore, akhlaaqda wanaagsana samee, labada dambe oo ah inaad diinta dhaqankeediiyo cilmigeeda ka tagto, dunuubtii inaad ku jirtiyo xumaantii oo dhan ka soo noqonin, labadaana bedel oo wax ka bedel,
haddaadan ku jirinna iska ilaali. Salluu wasallimu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin, allahuma salli wasallim wabaarik calaa cabdika warasuulika muxammed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin warda allahuma can alsaxaabati waataabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waaltuqa waalcafaafa waalghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.